Most people know me as Mo Farah, but it's not my name or it's not the reality. The real story is I was born in Somaliland. He's going to win the 5,000 metres and it's under 13 minutes. The heart's going in the air. Fire all around the track. Orodyahanka Eser Mo Farah ayaa barnaamijka baxaya BBC One. Qaybta luqadda Ingiliishta waxa uu si faahfaahsan uga warramayaa noloshiisa dhabta. Waxa uu barnaamijka BBC u sheegay inaanu magiciisa dhabti ahayn Mo Farah, ee uu magacaasi yahay mid been abuura oo UK lagu keenay. Waxa uu barnaamijkaasi kaga warramayaa magiciisa runta ah inuu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa kale uu sheegay in qoyskiisa UK keenay ay yaraantiisi nolosha ku ciqaabeen. Mo Farah ayaa sheegay inuu ku dhashay Somaliland, dalka Ingiriiska oo ku soo galay taariib isagoo 9 jir ah. He's the Olympic champion again. Debra Mesko gets the silver medal. Orodyahanka reer Somaliland ee Mo Farah ee 4 jir ku guuleystay bilada dahabka ee orodada caalamka ayaa sheegay in kadib geeridii aabihii sanadkii 1987 hooyadii isaga iyo walaalkii Xasan u dirtay dalka Djibouti si ay adeerkoodu la noolaadaan. Mo Farah oo cabbiraya sida taariikhdiisa qarsoonayd uu ugu dhiirada inuu ka warramo ayaa sidan yidhi: As a family we were torn apart. I was separated from my mother and I was brought into the UK illegally under the name of another child called Mohammed Farah. Waxaan halis weyn gelinayaa inaan nolosheyda dhabta u sheego dunida. Waa sir aan muddo qarinayay ilaa yaraantaydii, miyihi qof aad u malaynayso, ayuu yidhi Mo Farah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee UK ayaa sheegtay in ilmaha yaraan lagu soo tahriibiyaa aanu wax qalada ku lahayn beenta uu sharcigu ku helo. Sanadkii 2000 seer Mo Farah waxa uu dib ula midoobay qoyskiisa dhabta kadib markii uu bilaabay inuu ka hadlo telefishinka, waxaana aqoonsaday xubno ka tirsan bulshada Soomaalida kuwaasoo la xiriiray hooyadiis caasha oo ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada Buurama. Arrintan uu ka warramay orodyahanka caanka ah ee reer Ingiriis, gaar ahaana u dhashay Somaliland, ayaa ah mid bulshada caalamka ka yaabisay. He's the Olympic champion again. Debra Mesko gets the silver medal and in third place. Maxamed Farax, bilo telefishinka CBA, Hargeysa.